ma faani karo waxan leeyahay dal dunida layga yaqaan dad qal haddana inteenu raadi yaa xal koo soomaaliya ma weli hisal mugdi baan ku jiraa maba hela nal every time walwal iyo dabagal cadowga weligii ma daaya hadal barbaarta waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta imisaa ku degdegta dhaarta dalka waxbaan u qaban maanta waxay shaqaysteen waa naarta macdanta dalkiyo meeda maarta maad wax naga siisaan goosaarta.